baarqabka dhinaca tiknolojiyada ayaa bedelay magaciisa maamulaha guud ee facebook master mark ayaa arintaa ku dhawaaqay waxaa maanta farxad inuo ah inaan ku dhawaaqno in magaca shirkadeen yahay meta inkasta oo magaca dallada uu ka kooban yahay facebook la bedelay haddana magaca shabakadaha kala duwan ee baraha bulshooyinka sida facebook instagram iyo whatsapp ayaa sii xajisan doona magacyadooda shirkaddu waxa ay dooratay magac cusub oo waafaqsan siyaasadeeda say oo abuurtabaa la yidhi aduun fogaan aragga ku kulma ka oo ku saleysan tiknolojiyada treed ee loo yaqaano metafers tallaabadan waxa ay muujineysaa in shirkadu aanay ku ekaan doonin halkaa balse ay isballaadineyso iyada oo sameyneysa hal abuuryo cusub sida shirkadaha soo saara baabuurta iswada iyo tiknolojiyada caafimaadka magacan cusub ayaa yimid kadib fadeexad soo wajahday shirkadda sababaha dhabtaa ee loo bedelay magacan ayaa laga yaabaa inay tahay dhaleecayn baasan iyo baaritaana isdaba joogay waxaan joogasabatowaxaan aminsanaha in nuxurka facebook soo saarto ee waxyeelo u geysato caruurta incakalena iyaa uqeyso dimuqraadiyaenahogaanka shirkadu waayaqaansida wax loo sameeyo laaki ma samayn doonaan isbedel micno leh waayo waxa ay mudnaanta siinayaan faaiidada balaadhan iyaga oo maslaxada dadka dadka dhaleecaya facebook ayaa ku eedeeyey inay waxyeeleyso macaamiisheeda iyo inay ku dhaqanto sharciyo wax lagu faquuqo iyadoo aan isku shuqlin waxyeelada dhinaca maskaxda ee soo gaadha daayarta baaritaan uu sameeyey wargeyska wall street journal ayaa lagu sheegay in facebook ceebo badan yahay waxaa xusud mudan in facebook aanay ahayn shirkadii ugu horreysay ee tiknolojiyada ee magaceeda badasha sidaa mid lamid a gogl ayaa labadii kun iyo shan iyo tobankii sameeyey dib u habeyn ballaadhan wuxuuna la baxay magaca alfabet